سيدان حريبة إني كوبا لقان نيبا وحان إيسو قد بين دونا قروما دي قبضنا وصحو قاري مغالا سعنوك يوليبا قروما دي دور أخ يوليبا عيدما آدو ترابضان يا وحا أي قارين ووحا وقران كا إيسي سيجي وحا أي مانتا أي قارين دال ميغا كان كاسي ومعلمي قد بي حيسان إيكا تاني شيدو كالي عيدما دا قران كا إيسي سي يا وحا يغونا أي كدو يين أي نبو يوغا وليبا وچيرو wax ka yar 20 kilometer barnaamijkan ayaan gudaha arintaas ku falanqayn doonaa iyo guriba sidoo kale meelaha hadda xaaladu ay marayso saraakiisha ciidamada aan awamirta la siiyay iyo howlgalladu meelaha ay kala marayaan barnaamijkan ay qayb ka noqon doonaa muqaalka shirgare asabtinana la wadaagay hadii aan ku horeyno san la wada soconayba maamul dambeeyay miiga waxa ka bilowday dagaal kaasi oo dhaxay qaranka SSC iyo guriga maamulka Soomaaliland gaar ahaan laba beel ba halkaas ma taqaan isku farasaaray halkaas isla markiiba waxa ka dhidhi oo gaaray ciidamada qaranka SSC oo halkaas howlgal ka waday maalmada shalay ilaa maanta maantana gurmad aad u xoogan ayaa halkaas yaa markale gaaray waxaan barnaamijka ku soo dhawayn doonaa saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn ula socdo gooni uu soo dhawow waad arkaysay ciidamada gurmadka ee dhalmeeyga ma taqaan ay gaaray iyagoo wariyay ka dhidhiya xisada halkaas ka taagnay aan ugaasho oo maasan tahay marba hadii saddex tekniko oo lacamaad ee nuclear ah cadmadoobe ee beesha warjac la ka qeeliso oo adiga saaka cala cala waa aragtay maalintii uu horeeyay ma taqaan iyaga ay dhaheen muxuu ahaa saddex tekniko soo wareertay ha saddex tekniko soo wareerto ciidamadeena la soo dhaahay marka saddex tekniko hadda ka qeeliyeen waxa u maleysaa in ciidamo hadda far badan halkaas ku sii wajahan xaaladu ay sii adkeyn doonto xataa cid galana soo weeraray waxyaabo kale xataa waa laga sheegay marka dagaalku wuu sii kululaaday ciidamo kale gurmada cadmadoobe iyo beelaha kale ee SSC dega ay soo direen ay soo gaaray halkaas waxaana ku dhawayeen meesha hadda sheegtay cilmiga meel kale oo far badan ee gurmad ku gaaray adiga Soomaaliland carrada SSC waa laga tartiray marka laga reebo goojacad inta kale waa laga xoreeyay waxa dhahay nimayo aan arintan aan culays aan soo saartay dadkii aqoonta ay dadkii biya u dhaabin xitaa wala lahay oo hadda waxaan taagana zero aniga baasha aanaga la joojiyo dagaalka marka meel qaraar oo gaaray ilaa miiga hadoo gaarayna oo hub culays iyo ciidamo culaysna marka meesha la geeyay waxa xumaleysaa in markaana ay tahay isrisifeen wax la yiraahdo gooni hal mar waxa dul istaagtaa hadalkii ka soo yeeray mid ka mid ah odayaashii miiga gaar ahaan meesha hadda matqaanay isku dagaalayay matqaanay Alibob halkaasi waxaan ogeyn odaygaas hadda ka hor soo hadlayo waxa uu yiri isaab waa midaysan yahay goojacdeen wada joogaan haddaa idinka aad awoodaan intaa kala qaadqaadaan bar intaa doontaan qoryaha nagu rida kuwana naga daaya dhaxa yuu mataana ku waxaanaidinkacodsoojoojisdlakiin annaga mataqaana waad ku gaaymeelbaadsaarana maantana wuxuu leeyahay waanla soo weerar dhulbahantaana soo weeraray marka dhulbahante weerarka mataqaana ku socday iyo kan maanta iyaga ku socday muxuu kala duwanyahy waxba kuma kala duwna waa isku mid laakiin asaga shalay maanta kala duwan shalay nin dhiiran oo hadlayo oo SSC weeraray oo dhahay waraad hadda tabar isku haysaan ciidankooda hortaaga iska celiy dhahay waa maanta baasha markay miiga gaartay ka foorarsay asaga foorarsay waxba qari maayo waa tuu dhahay waxba qari maayo waa wax la dareemi karo mugta marka xaaladdu ku adkaatay miiga markuu gaalana qaniya qaniya ka fujay Soomaalida dhahay qaniyadi ya gaartay sababtu hadduu cala cala u leeyahay horniyo waxba qari maayo in dadka aan agoonta oo wixii dadku u shaqeynayaan waa la dilay cadmadoobana nalaa warbaasha anaga la joojiyo watan u dhahay marka qofku markuu shalay oo war oo sheego birina warka laga duubo waa waxa waaye before iyo after wax la yiraahdo lagu sameeyey arinta marka ceeb u keentay beesha habarjacna dhulbaanta kama adkaan karto nin habarjacla ah oo kasoo jeeda habarjacla oo wadamada yurubta jooga ayaa wuxuu sheegay habarjacla haddaan nahay kama adkaan karno dhulbaante ee beenta inta iska deyno yaanan isku taataabana nimankaane reemigeen xoolaha ma hasla daaqaaneen aan iska dhaafno arinta markii hore waxa ka bilaabatay barkad oo la rabay in lagu qodo dhulka SSC ee gobolka Ceen arinta markii ka bilaabatay ee nimanka SSC weydiideen waxayna soo bandhigeen dhulkii ay markaas ay rabeen nimankan inay macaan qodaan ciidamo dharagoodina waxay sheegeen inuu gooji cad ay jiraan oo ciidamo gurmad ay sanaysan badashay wadaan halkaas ciidana matan waxaan ka weydiiraa hadalka ninkaas laftiisa markuu hadlayay waxaa qayb ka ahaa in la weydiiyey dhulbahanta maadaama dhulka iyaga ay leeyihiin soo barkada kama qodan karaan waa idinka weydiintaina qotaan waa run dhulkoodii soo maahana wariyaha weydiiyey su-aal adaga weydiiyey soo dhulkoodii maahana hadday wax ka qotaan ama wax ka samaystaan maxaa ku diideysaan marka
een ciidamo kala gudaha u sii galay ciidana waa falqeyn doona laakiin een arintan waxay keenaysaa in mar hadii reemiga la isla galay istirsifeen wax liraa dhici doonto sax oo hatta heer waxa gaarad doonta haweenki la iska laayo ilmaha la iska laayo arintan intaas gaarin arintan waxa laga bedelo sax ciidamada go'jacad joogan hala soo qaado intaan way ha lagu celiyo shirkada oo fudud tahay Soomaalida la isku laayeen xaq iyo xaq baa walaalo dad iswada dhala amni laamti ilmaha abti ilmaha darwada yaan baasha la sii fogaayna musabiix haddu ilaahay ka baqay ilaahay kama baqay nagaase hada ween een intaas ha ku joojiyo dhiga la saacanad ka socdo dadkaas masakiinta isku dhamaaray reemigana meesha ku akay sababtoo meesha iyo isku ma dhamaanays si fiican waxa ma santahay gooni markale aan sii wadno barnaamijkeenan waxaan ugu gudagalaynaa hadii ay bayraado ciidankii SSC qaranka waxa ay gaareen ila ay naba meel u dhaweey mataana gaareen maalmi dambeysay waxaan sheegayney in ciidamada awamir lagu siiyay in mataaray dhulka SSC inay soo qabtaan way ka gudbeen oo awl waxay lahaayeen waxa xuduudna ah oog laakiin hadda maanta waxay taagan tahay xuduudeenu waa buruc aynaga mataarada ay sii galiyeen cukaasha horta Soomaaliya arintan naxdina ku tahay wax aysan la soconna gudaha ka jiro waxaan dhahaynaa shalay warkeena waxaan sheegnay in oog ciidamada cadmadow ay gaareen dad ba beensana waxay noo soo qoran komitiga cadmadow oog ma gaari karo lahayd hadda qareedada xitaa hadday rabaan oo u saareena oog buu dhaafay cadmadow ciidamada soo dhaafeen waxay joogaan meel yar ceel dhaab sax dadka hadday kala qaan dhulka waa gooni ceel dhaab waxay marka meel u dhaxeysa ceel dhaab waliba ceel dhaab way dhaafeen ceelnaba iyo ceel dhaab meel u dhaxeysa ay joogaan oo ceelnaba 24 km u jirto iyo fariisinka samaysteen ciidamada marka SSC hadii go'jacda loo maleynayo inay joogaan Soomaaliland gudaheeda ku jira burca waxay u jiraan ciidamada hadda tagaan dad maxaa haro waxa ma harin marka ciidamadaas ee gudaha ay ku jiraan xaaladdu way fogaatay dagaalku waxa way gudaha Soomaaliland ay ku qarxi doona marba hadii la saacad la lagu kala carabay ee maxalla burcan iyo meel kale lagu kala carab doona hadda meesha ciidamada walo hadda qaxba ka bilaawdo sax wala kala qaxaya sababtoo ah 24 km ciidanka ku soo jiro oo saldhig saldhiga samaysta ciidamada Soomaaliland aadada isin joogay teda kale ciidamada Soomaaliland waxay ku qaldayeen xuduud ba male malaha waxay aaminsan yihiin in dhulkan oog imaxan ba in ayaga leena calooshooda ay tahay SSC gudaha u jirto ayagana gudaha SSC galeen sifaa marka arintaas waxa kaantay in la isku dhaxfakado in cadmadowna oo hadda gudaha weerar ka sameeyna waliba ceynabo iyo meelo kale oo maalmaha soo socda weerar doon xukaashu waxa la sameeyay jirto new ninkan horta cadmadowliya waa nin aan ka yahay waa nin waa sunta ka ilmeysiisa iyo dul bal yiri markay maqlaan xitaa mata hargeysa laga qaxa cadmadowbe nin sahlan maaha ay cadmadow waa nin dagaalihana wiilka yarka ka cabsadaan muddo fara badan uu ku jiray dagaal maxkamadda Soomaaliya ku jiray cadmadow dadka hadda oo maleen cadmadow nin sahlan u yahay nin maxkamadda Soomaaliya ku jiray ee halka ka soo dagaalamay oo adag waa Itoobiyaanka la dagaalamo meel kasta ka soo dagaal galay hoggaamin ku xil la soo dagaalamo waa cadmadow marka ninta waa bar Soomaaliya la dagaalay Soomaaliya la dagaalamo nin ma marka in 11 ka xitaa uu ku jiray ee kalshaal ninka nin sahlan maaha ninka muqaalka marka aragtay nin yar oo maleen salaad jiray laakiin nin yar maaha cadmadow waa nin qabeera oo sargaal sare SSC dhana hoos tagto ninka yar arkayse dhalinyarada laakiin waxay ugu qeylinayaan waxa way meel ka hadda odag arkayse wuxuu dhahay yaa la ciidankan cadmadow waa la cadmadow si fiican meel ka sadda marka dhigaysta cadmadow waa la kon gooj aad amka la soo weeraro wuxuu dhahay waxaan soo weeraa cadmadow cadmadow aan soo weeraa si fara badan ma loo tahay xadhan cadmadow rabnina in dillo ku sigto kulaha ko ciidamada cadmadow soo gaar jacade aan wuxuu ku sigtay inaan dilna cadmadow hadda cadmadow inta ku arkaysan meel cadmadow joogay oo baa laga sheegay ciinaba hadda sifiican marka arinta way ku fashilmaan in Soomaaliland arintooda in fashil ay taageen ciidanka qaranka ee SSC dhamaantood waa wada cadmadowbe hadda ma taan halka liiga cabsanaysan dhamaan garaad habillow iyo wixii ka hooseeya oo ma taan raxmay u yartahay inta ma taan cadmadow ama santiin muqaag shar garee jamaahirta aad baad ma santiin wala san markasta aad muqaalada anaga meel fog aad u gaarsiisan muqaalkan insha Allah isagana sidii kuwii hore isagana raaciye waa masantihiin muqaalkan lagu soo noqonin waa arkaysaan mataana idoor sunta dadka ilmaysiiso cadmadoobe ayay mataana bunbuunan ay leeyihiin ninka isagaa weerar nagu soo qaaday weerar iyo ka badanba way muteen maadaama iyaga ay soo qaadeen.